بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يال إذن كيبا بهالكستو دوني دا عدنا غلا سعوتان كسو دوا دا برامش كفانكي سوغان توا برامش تدوا الله وتدبات كيبا مرات كلا سعوتان حلي دانو كليتو قلم دوك تي في عالا با برامش كينو حين كسو قادنا فنانين تهوري كوي دحا يو كوي دنبا انتا با تدبات كنا دا سيدا او جيدان برامش كينو وحان مرتكو يورب محمد علي ولوي لو يقانا يورب دايما وحان لين هاي تدبات كان كسو دوا برامش كفانكي سوغان galm dug tv studiyaha muqdisho ayay marti ku tahay daawud yar in aad iyo aad ay u mahadsantahay walaashayda qaaliga ayaan in waan ku dhowahay in tv ga galm dug isteed hadana in aad iyo aad ayaan u xiisin jiray in aan tv ga imaado in badan marka la waxaan ku leenahay ku soo dhow tv ga galm dug iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta marti u tahay sharaf baynu tahay inaan naga qayb qaadatid barnaamijka na in su'aash ugu horeeyso aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay taariikh nololeedkaadi halkaa fanka soo gashay in dadaa ku gudi jirto ilaa hadda fanaanad Soomaaliyeed aad tahay masha Allah in taariikhuhu way badan yihiin laakiin hadii aan iraado taariikhda dhanka fanka in aniga hadda fanka muddo dheer kuma jiro waqti yar oo hadaan iraahdo in inta badan aan sanad ka badnayn ama sanad iyo xeer baan fanka ku jiraa aad iyo aad in taariikh nololeedkaada halkee ku dhalatay in taariikh nololeedkayga waxaan ku dhashay in meel la dhahaayo in dhabad waxay ku taalaa in galgaduud oo meelahaas waa galin soo aragtisa waa meeshaas aan ku dhashay aniga aya waa gartay dugsigii hoose dhexe sare intaba waxaan ku soo qaatay kalkacyo kalkacyo ku soo barbaaray hadda buutisha ku nooshay haa waa gartay markale waxaan ku leenahay ku soo dhawoow in ma jirtaa maadaama muqdisho timaaday in fanaanad aad tahay koox aad ka mid tahay in waxaa jirto koox oon qaran oo aan ka mid ahay in unka la yiraahdo in aasli Soomaaliyeed oo ka mid ah waa gartee in waxaa tahay fanaanad Soomaaliyeed fanaaniintii hore fanaaniinkii aad u jeclaa jirtay walaahi fanaaniintii hore to aad waxaan u jeclaa Hebo Nuuro in Halima Qalif Mogol in dhanka nimanka hadii aan iraahdana waxaan aad u jeclahay si soo xiisayn jiray Cabdulla Yuusuf Hanuuni waa gartay in heestay jeclaa lahayd ina barnaamijkeena heesta ugu horeysa aan jeclaa lahayd ina soo qabanno in heesta ugu horeysa waxa la yiraahdaa Afkubaadsi in laxankeeda miraha waxa iska leh in istaadkeyga macalinkeyga aan aad u jeclahay in Maxamed Cabdulla Cagdheer laxanka waxaa iska leh Mustafa Haaji Awgeedo in mustiga waxaa tumay Alcasil Daweeye codkana waa masaakiinta waa Yurub Diamond waa tahay nal Daawud heestaasi jacaylo waqoon xumeeye aqliyo garaad yaree maxaruuxan baday awadaalugoay Thank you.
hararo omos iyo kulayl badan ayuu ayuu ku agmeerira madama heestaasi adiga ay ku qoseyso sideeda bulshada ma la wadaagi karno walaahi waxaan dhihi lahaa waqti kale to inay noqoto laakiin xaqiiqda bulshadu waxay ka dareemi kartaa heesta ereydeeda iyo qaabka ay u sameysan tahay waa gartay waa tahay heestaas banno soo qab mireed ila xankeedi askare in heesta mireedeeda aniga ayaa soo biyay in waxayna ahayd heestii ugu horeysay oo aniga aan sameeyo oo aan qaadana ereyada aniga ayaa iska lahaa laxanka waxaa iska leh in staadkayga qaaliga maxamed jabuuti mj in mustiga waxaa tumay alcasal maadaama heestaas heesta kugu horeyso ay tahay oo qisadan adi ay ku quseyso bal ka waran xilligaasi maxaad dareemeysa walaahi xilligaas waxaan dareemayay waxyaabo
aan hadda inta ka sheegi karin oo aad iyo aad ii taabanaya in aan dhihi karo marmarka qaarna aan dhihi karo waxay ahayd waqti aan xanuun isoo mara ka bogsanayay. Waa gartay waxaad isku soo aaday adigoo qisadaasi ku quseyso iyo heestii ugu horeyso oo adigu ku quseyso. Ha, si wanaagsan. Laba culays baa isku kaa kor saarmayo heestii iyo qisadii adiga ku quseysay. Bal markaas heesta inta badan fanaaniintu heesuhu waay markay la sameeyo hawshaasi ka waran markaas jawigii siduu ahaa. Walaahi xaqiiqda waa dareemi kartaa qof markaas isaga ay laba culays isku fuulay oo inuu asagii fankii uu ku cusub yahay haddana inuu asagii qisa taabatay marka saddexaad haddana qisadii inuu asaga wax ka suubiyo raba. Waata oo dhanki abwaanimadana uu iska dhiso. Waa wiiqa sanad abwaanid waa tahay markaa biso adii heesta ugu horeysa adiga aad samaysato adigu. Waa tahay daawadayaal nala daawada heestaasi.
daawadayaal heestaasi waxaan filayaa hadaa jiray wada jirkeeni rabbi ku bixi mid kale miya rabbigay ku bixi jid kale mid kale la ku saa waa taa heesi hore waxaan ku arki jiray qofkii in loo duceeyo haddana in lagu ammaano heestan hees aad u macaan oo labada dhinacba maadaama dhibkiina laga badbaadayo haddana mid kaloo kheyr qabtana ugu sii ducaysa si wanaagsan waayo qofka dahab arti waxa laga yaaba asaga laftirkiisa inuu dhib ku dhaco markii intii asaga dhib adiga afka uu kasoo gaari lahaa waa loo duceeyaa wado wanaagsan ilaahay inuu marsi waad u ducaysa hadda waa gartay heestaasi markii ay maskaxdaada kusoo dhacaysay waxaad ku aansatay in sida wanaagsan aa ugu tagtido waa sax qof kaleeto wanaagsan inuu ilaahay siiyo adigana hawshaasi halkaasi ay kaaga dhammaato si wanaagsan arrin karti lahoo u baahan in lagu kaa ammaano si wanaagsan maadaama inta badan heesaha hadda inta badan la qaadqaado ay u badan yihiin in ninka lagu daadiyo ama naagta lagu daadiyo maadaama ay u badan yihiin heesta dhinacyo badan ka fiirisay ugu ammaanaynaa aada mahadsantii fanaanada ayaro hadda soo baxaysaa tahay maadaama fankii aad ku guda jirtay maxaa kugu yaabanaayo aad la kulantay walaahi in hadda ma dhihi karo in waxyaabaha qaarkood ma jecli inaan ka hadlo laakiin inta badan waxaan leeyahay in dadka fanka anaga nooga soo horreeyey in iyo kuwa hadda nooga dambeeyey intaba in dadka da-da yar ee jecel inay fanka kusoo biiraan in waxaan dhihi lahaa si kalsooni leh oo aan dana gaara ahayn gacanta ha loo qabto ayaan dhihi lahaa inta badan fanaaniinta gabdhuhu markay soo baxayaan caqabado badan bay la kulmaan laakiin adi wax caqabado ugu yaabanaayo ama adi kuseeso ama aada la kulanto isdhihi laheyd way jiraan walaahi xaqiiqda aniga shaqsi ahaanteeda markaan ka hadlo wax caqabada lama kulmin aad iyo aad yaa la ii soo dhoweeyey waxaan ka mid noqday kooxda unkad abwaaniinta kooxda unkad iyo fanaaniinta kooxda unkad intaba halkan ayaan ka salaamayaa aad iyo aad ayaan u jeclahay waana la gacan qabtay oo waa la isoo dhaweeyey si wanaagsan waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto hees la yidhaahdo ku caweeye cebley oo ka hadlaysa waxbarashada iyo horumarka sharafta u leeyahay oo dalkeena cilmigiisu
in dhabahaantii aniga waxyaabaha i farxad geliya horta way badan yihiin qof dulwaadanka farxad gelin kara laakiin waxyaabaha i farxad geliya ayaa waxaa ka mid ah marka aan arko in dalka soomaaliya oo aada iyo aada wax u qiimo leh oo markaas ama abniga ah ama dhaqaalaha ah ay kusoo kordheen aad iyo aad ayaan u farxaa. Waa tahay heesta inta badan anigaan dhegeysto heestii waa heesta
dhaartii kitaabka bay ahayd. Inta badan heesaha aniga aan dhegeysto waxaa ka mid ah heesta dhaartii kitaabka, miraheedii laxankeedii iskale. Miraheeda waxaa iskale ustaadkeyga ama abwaankeyga aadkaan u jeclahay axmed guulwade oo dalka dibadiisa ku nool. Laxanka waxaa iskale cabdulqaadir filfil ustaadkeyga macalinkeyga. Mustiga waxaa tumay ustaad subxaanayo masaakiinta iyo qiyamo. Waa tahay nala daawada heestaasi daawadee.
hadii aan ku dhawaysan jiray dhaqaaqo hasoo noqon waa tahay daawadayaal heestaasi dhaartii kitaabkii hawu qaadan dheedheel oo heesta aada u macaan qabi dhexe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Heesta kaleeto aan jeclahay waa hees cusub oo aan jeclahay bulshada inaan usoo qabto sawjo wacan miraha iyo laxanka ayaa iskale macalinkayga qaaliga ah cangaasi waxaa tumay istaad subxaayo waadiga waa tahay heestaasi nala daawada daawadayaal.
kusoo jeedi lahayd dhalinta kaa daawanaya Galmudug TV ee hadda fanka kusoo biiray? Horta baan u mahadcelinayaa TV-ga Galmudug. Waxaan dhihi lahaa dhalinta hadda fanka rabta inay kusoo biirto in fanku uu dhinacay badan yahay, laakiin waxaan dhihi lahaa dhinaca wanaagga ah markasta ka xiga ayaga. Mustaqbalka adiga maxaad jeceshahay? Walaal, aniga mustaqbalka waxaan jeclahay fankayga inaan ka gaaro in meel wanaagsan, haddana weliba aan ugu shaqeeyo in dadkayga iyo dalkaygaba wacyigelin aan u badiyo. Inkastoo hadda riwaayada aan sameeyo, riwaayadahana aan jilo oo dhanka wanaaggana aan ka fiiriyo, haddana waxaan jeclahaa in ama ha ahaato dhanka jilitaanka ama ha ahaato dhanka in heesaha, markasta inaan dhanka wanaagga ka xigo oo aan heer ka gaaro ayaan aad u jeclahay. Waa tahay adoo fursadan Galmudug TV barnaamijka fankan marti u tahay, nar iyo labayaa jeclaalinaasnaanta ugu dambeeya? Waan kaga mahadcelinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad hooyaday macaan aad aan u jeclahay, Shariifa Sheekh Saciid. Waxaan ka salaamayaa ciyaalkayga, abwaanadeyda iyo asxaabteyda oo aan lasoo koobi karin dhammaantood, ama ree sooyo ama ree ha ahaadaan unkad, kooxda unkad. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan salaamayaa. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxayna intaasi aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti ku ahayd Yurub Maxamed Cali, Yurub Diamond. Waad ku mahadsan tahay qayb galka. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.